dadweynaha ku dhaqan magaalada Bura ee xarunta gobolka Togdheer oo maanta si gaar ah u waramayay telefishinka caalamiga ee Somali News TV ayaa soo dhaweeyay heshiiskii saddex goosoodka ay wada galeen dawladda Somaliland, shirkadda DB World iyo dawladda Itoobiya. Heshiiskan oo noqonaya mid taariikhi ah tan iyo intii ay Somaliland xorriyadeeda la soo noqotay oo ay samayso. Sidoo kale shacabka ku nool magaalada Bura waxay macna darro ku tilmaameen hadallada ka soo yeelaya madaxda ugu sareysa dawladda federaalka Soomaaliya, waxayna sheegeen in Somaliland xor u tahay heshiis kasta oo ay la galayso dawladaha caalamka iyo shirkado maalgelin. waxaana kamid ah hadaladoodii dalka waxa qabanaya ama DB World noqoto ama shirkadaha kale noqotay waan soo dhaweynayna ilka managu soo dhawaada waan leenahay waa gartay farmaajada waan leenahay sida adeerka oo noo dhaqmo wadada adeerka maray hamarine hadii aad nabadgelyo anagu hayna nabadgelyo nagu dhaqmaysan welcome baan leenahay hadii kale adeer carqalada naga daa waxa carqalada uma baana Somaliland arrin mashaariic laga fulinayo dalka Somaliland aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa maadaama aan nahay dhalinyarada gobolka Togdheer wixii danaha Somaliland ku saabsan in la soo dhaweeyo muhiim sababtoo ah waa mashaariicda laga heli karo shaqo abuurka dhalinyarada Somaliland dalka ka taariibaya ama ka baxaya wixii mashaariic dalka faa'iido u leh oo soo dhaweynayna maadaama aan nahay dhalinyarada gobolka Togdheer aad iyo aad baan u bogaadinayna golayaasha qaranka madaxweynaha qaranka waxaan doonayaa inaan maanta ku dhigto barnaamijka berbera iyo maalgashiga DB World haddii aan ku horeeyo dawladda Soomaaliya waxaan oran karaa Soomaalida xooran jirtay habar dhalwada ay la ku aalata macni taa waxaan uga jeedaa dawladda Soomaaliya maanta markii 40 kiiloomitir oo muqdisho gudaheeda ku yaalay xukumi kari weeyay waa ayaan daro inay tiraado 1250 kiiloomitir meel u jirta ayaan maamulaya ayaan awood ku maamulaya waan adduunka u sheegay inaan maamulo taas waxaan suurtagelay adduunkana haddii aad mas'uul tahay aad ii dhextiraado sida deeq aad ii dhaq ku isticmaasho wax dadka iyo damiirka qofka bini'aadamka qaadan karaya ma waxaan garanaynaa Soomaaliya intaas ku maamul goboleed ba ka jira mid waliba xorriyadeeda iyo madaxweynaheeda danaheeda ilaa Somaliland oo 27 sano jirtay oo nidaam iyo dawlad iyo kala dambeyn iyo sharci leh in adiga muqdisho lagu ilaaliyo kaara oo madaxtooyada aan ka soo bixi karno filla Soomaaliya iyo riboodka diyaaradaha aan cad ku shira in Somaliland oo nabad iyo diiwaasho ka jirta waana maamulaya taas wax xaqli gelin waxaan leeyahay khayru liya maliyada dawladda ka soo riyo madaxweynaha ka soo riyo oran jiray ayuun baad leedahay shacab kugu soo jeedana waad iskaga sii jeedinaysaa laakiin qof kasto Soomaaliya maanta jooga way garanaysaa Soomaaliland waxay tahay taacidi Somaliland ku sheegaysa DB World waxaan leeyahay DB World dekada berbera maalgashatay adduunkana maalgashi baa ka jira Djibouti bay maalgashatay Eritrea maalgashatay Tanzania maalgashatay meel kasta DB World waa maalgashatay Somaliland dadkaaga la xijeclo roon baa jooga oo midda dalkeed haya oo danaheeda iyo dadnimadeeda waan soo dhaweynaynaa maalgelin kasta oo Somaliland lagu sameeyo waan soo dhaweynaynaa aad iyo aad baan u taageersanahay hadallada xarafta laga soo yeelay madaxweyne farmaajo waxa uu leeyahay si hal dawladda waayo Somaliland waxay noqotay qaramada bannaan oo tagay 1990 ayaan jamhuuriyadda waxa weeye walaal qaran baan u leenahay wasiiro shan madaxweyne ayaa iska bedelay Somaliland waxay noqotay qaran madax bannaan aad iyo aad baan u taageersanahay madaxweynayaasha waan maqalyeynaa cid kasta oo maalgelinaysa Somaliland waan soo dhaweynaynaa DB World baan taageersanahay kuwa shidaalka baaraya taageersanahay kuwa maalgelimaha kale wada baan taageersanahay farmaajo iyo wixii sana waxaan u leenahay adiga aba kootiida ku jiray Somaliland waxa loo iska hadlowna garre aad iyo aad baan u xambaaraynaa kuwa hore hadli jiray kama duwan waxaan doonayaa laba arrimood oo aan maalgelinta kambaniga DB World la yiraahdo iyo taa arinta dawladda maqaarsaarka xamarka dhisay labadaba ka laabadooda maalgelinta tan ka hadla marka hore maalgelintu waxa weeye ama DB World ha noqoto ama cid kale ha noqoto cid alla cid wax noo soo kordhinaysa gacmo furban soo dhaweynaa ummad baanu nahay qaran jiraanu nahay heshiis baanu gali karnaa dalkan waxa weeye waa loo soo burburay waa loo soo dagaalamay libaaxii aarkii Afrika ee dawladda Maxamed Siyaad Barre ayaanu harcad ka diray maantana qayre iyo farmaajo iyo baantu midna uga hamran mayno inaanu maalgelin helo inaanu dawlad aqoonsiye helo inaanu ictiraaf helo iyo inaanu jirno iyo inaanu qaran noqono cidna marti uga noqon mayno maalgelintana nooc kasta ha noqotee haddii warshad hilib tahay
hadday BBO tahay hadday cid kale tahay oo noo imarsan cid walba soo dhaweynayna soo dhaweynayna heshiiska DBO ay galeen dowladda Soomaaliland Itoobiya iyo shirkadda DBO ee lagu maalgashanayo dekedeena Berbera heshiiska horena waan soo dhaweynay markaan soo dhaweynaa kaas oo madaxweyne Axmed Maxamed Silaan isagu horeba heshiiskaas isagu markii hore freeze ahaa markaas uu musabbixina markii dambe ka siyaana qaaday heshiiskaas saas uu ku fulay takale dowladda Soomaaliya waxaa leeyahay fargelinta naga daaya heshiiska horaa loo saxay horuna u fulay imankana waa midabadiisu aad ka balti taagay Axmed Yuusuf Cabdi Axmed Shaafi Somali News TV Burco.